danyarka ee beerka dhulka ka haysa markaaga si waxaan ku codsanaynaa inaad aad iyo aad horta raashinkayaga aad awoodda u saarto oo dadku dawada xitaa waxay ku liqaan ugu cajira dad dawadiiba joojiyey oo yali da wiciyaan ku qaadanayaan ku liqaanaan quudanaynayba waaban oranayba oo ka maqan bay imika dhakhtarka oo kaadharkoodii la xareeyey oo baxsadayba marka aad iyo aad waxaan agaasi makaaga codsanaynaa inaad aad ayn raashinka noo baadi doonto baahiyaha iyaga kale ina aad noo baadi doonto waanan kugu soo dhowey inaan kugu hambalyeynayna mid kalena waan ka hadlayaa madaxweynaha iyaga waxaanu dirayaa Baaq dee madaxweynaha iyaga waa guddoomiyaha iyagii waxaa jira dee dad naafaa oo dhagoole laho indhoole laho cid walbala dee dee martiqaad buu sameeyaa wuu ku soo dhoweeyaa uu maxay tahay wuu qaabilaa dee anagu dadkii xanuunka la noolaaya oo waxaan korina la eriyanayo oonu takoor qabno oo carurtaydii caafimaad qabta la eriyanayo oo negatifeada deena soo dhoweysa weyaan madaxweyne oo dadkaagii baan codkaanu ku siinaa deena soo dhowey oo maxay tahay wixii waalidna ogaataa dadkaagii baanno dalkaagii baan joognaa oo codkaanu ku siino taageero badan baanu kuu muujinay mar walbana waanu kuu ducaynayna markaa na ogow madaxweyne na ogow madaxweyne aad iyo aadna waxaan salaamayaa cabdishakuur baan aad iyo aad usii hambalyeynayaa agaasimahaygana agaasimaanu kusoo dhaweynna si fiican baanu kula shaqaynna dee dadka xanuunka la nool ayaanu nahay waadna baran doontaa insha allah oo dee xafiiskaaga baanu kuugu imanaynaa haddii ilaahay ka dhigo marka waxaan doonayaa raashinkaa yar qola nagu eriyanaysa kolba commissionka ku tuurtuuraysa waa inaad qolada awoodda naga saartaa ood ilaa madaxweynaha gaadhsiisa miisaaniyadda dee noo soo dici annaguna waa idiin ducaynayna dhalinyaradana fariin baan darayaa oo Baaq baan u darayaa dal iyo dabadba dadka caafimaadka qabow islaaliya dhalinyaraatiin annaga xanuunkana xaaraan ogumu imaane dee inankaagii aanu kala tagno maan dib isugu noqona taasumay nagaga timi markaa waxweyaan waa in la isbaadho waa inaanu dadka takoorin ee walaalihiina aad soo dhaweysaa markaad maqashaan qofkaas xanuun bu la nooli waa inaad soo dhaweysaan ya waa inaad maxay tahay dee idinkuna islaalisaan mid kalena waan yari laabiyay haddaan xasuustee baarlamaanka cusub waa inaad agaasima noo gaadhsiisaa dadku xaq buu leeyahay dadka caafimaadka qaba xaq bay leeyihiin annaguna xaq baan lehnay iyo xaquuq xeer waxaa jira dad xanuunka la nool oo dee suuqa ku jira oo waxay doonaan samaynaya xeer annagana na qabta dadka caafimaadka qabana qabta waa in lasoo saaraa baarlamaanku saxeexa cusub saasaa.